السلام عليكم سودا وادا وفرحية بضل إن بضن باع إنا غم قناع شو غيني مغالة دي دي مينيابوليس فرحات بايتا إنا المانتا سو لابتي after a year عن مقناع وحنو مهد علينا يا كوسر إيو ولاشي زينب ميار او شو غان إن بضن سو هيسي سنتكي إيو ولالكين عبد علمي أو ترجمان نوعه مانتا وحن كهد لينا مهيم كو يهي تلالك عرورتا مانتا وحن لجوكتو Louisa from the Minneapolis Health Department, a high outreach, community outreach education specialist. So do bio set hi. Hi, thank you for having me. Oh, matanta hi, na digu marti kaday. Magaiga Louisa ayaa leerahda anigu waxaanahay gabar qabilsan wacyigelinta bulshada waxaan u shaqeeyaa waaxda caafimaadka ee Minneapolis waxaan la hadlaa bulshada dadka ayaan la hadlaa waxaan ka jawaabaa wixii su'aalaha ay qabaan ee la xiriira arrimaha caafimaadka gaar ahaan waxbarashada la xiriirta caafimaadka iyo waxyaabaha ay doonayaan inay wax ka ogaadaan waad mahadsan tahay maanta waxaan ka hadlaynaa talaalka iyo talaalka muhiim u yahay caruurta health department iga waxay in badan bay waxay riixayeen caruurta waalidka inay talaalkooda u yahay up to date marka maxaad ku leedahay waalidiinta waxay u baahan yihiin inay ogaadaan arintan talaalka Number one. As parents, we all know what it feels like to have. وحنا هبونا مركز تاعت كافي كرتو ماشي هو هبون الاسكو تلالك اتكا قادن كرتو وحنا ادار كرت سنكرتا بوغا انترنت كامينيابوليس mn.gov وحان فهم سنة هاي ان كوح بادا اي دبو ايغان دارها عرورتا لطلالين محاد كنسرن كاكا قفتين محاوية تاسي Yeah. So the Minneapolis Health Department is concerned. واحدة عفيمات كمينيابوليس مركز توحى يدرين كقبتها مركز تو أو إجران إن لقى حضلوا بدبادين تعرضت يصير المها مركا يكون قريان دوكسية ذا أما حليقة وحبرش ذا يدوب باللابن يسوا إن لا الصعداء أما ودا مستري هاي تلال كودا حليقة سلو بهاي هاي ام حسن تحي سؤالشان كلا وحويان مركا لو ايغو حوكتا اديغا 40% او 40% عرورتا مينيابوليس ايا لسعون انتلالك عرور والدين تا لسعون انتلالك عرورتو ده تاسي مركي دب لو ايغو وحي شيغيسا مركستا تلالك ان ما عرقتي حوغا بيرنت ياشا ايكا عبسادان ما محي سيمينتا اي كلا ده هاي بلشدن اي عرورتا لتلالين Yeah, so we never want to see a child sick, waxay u baahanaysaa mararka qaar koodan ilmaha isbitaalka la geeyo hadii xanuunka noocaas lagu arko muddo dheerna uu ku jiro isbitaalka ah taas waxa lagu hortagi karaa talaalka inuu qaato waxana ay tahay in ilmaha si gaar ah loo meel loogu hayo 20 cisho ilaa la ogaado inuu san mar dambe uusan xanuunki uu ka dhamaado jirkooda ah waxyaabaha saameynta uu ku yeelan karo waxa ka mid ah nolosha qoyska ah haddartan waxaa jira oo la ogaaday in ay jiraan 19 xaaladood oo cudurka jadeecada ah oo ka jira gobolka laga bilaabo markii ugu horeysay oo la arko tare inta laguna kor u kacay cudurka cudurkaasi tan iyo sanadkii 2022 taasi waxa ay keeni kartaa dhibaato dhaqaale oo reerka soo gaarta sidoo kale waxaan idinku dhiirigelinaynaa in aad ka qayb qaadataan oo ogaataan calaamadaha cudurka iyo waxyaabaha markiiba idinku dhalin kara dhakhtarka aad la gartaan oo aad tirsiisan markiiba saameynta kale waxay noqonaysaa ilmaha waxaa laga yaabaa inuu cudurkaas ama cudurada kale noocaasa uu u gudbiyo dadka kale xubnaha qoyska ah iyo dadka kale oo uu la tacaamulo ama uu la kulmo waa mahadsan tahay ma noo sheegi kartaa
سيدي صببتا أي عرورتا أي أوداهان تلالكودا Well, the pandemic created a barrier cudurkii dilaacay dadka waxa uu keenay in dad badan ay dib uga dhacaan oo ay qaadan talaaladooda ilmaha sida ugu haboon qaar badan ayaa dib uga dhacsan talaalka ilmaha waqtiga ku qaadan lahaa taas oo sababta la idinku dhiirigelinayo qoysaskan loogu dhiirigelinayo in ay la hadlaan dhakhtarkooda isla markaana u sheegaan in ilmaha uu yahay mid u dhameystiran yahay talaalkiisa waa mahadsantahay walaal marka dib loo eego xarumaha xanaanooyinka ee CDC ga maratay in badan ba they create a lot of challenges for parents marka waxaan rabaa inaad xogaa ka hadasho the statistics ka national key la soo sheegay iyo in badan talaalada inay xogaa dib inay u dhaceen sidee maxaa idinkii xogaa ina walwaliya Yeah, in Minneapolis, only 60% of children. Wadanka gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, 60% ayaa qaatay talaaladii loo baahnaa carruurta ku nool magaalada. Waxaa jira meelo ballamada laga sameysan karo loona ballamin karo si loo hubiyo in ilmuhu ay heleen talaalka ay u baahan yihiin. Marka ilmaha uu si weynaadaba way adag tahay in uu ka maqnaado waxyaabaha ciyaaraha ah, fasaxyada dugsiyada iyo wixii la mid ah. waana muhiim in talaalada loo qabto oo loo ballamiyo loona dhameystiro si looga hortago aysan ugu noqon reer ka hadhow dhibaato dhaqaale oo xagga maaliyadda ah ama hadii ahaan lahayd kharashka caafimaadka ilmaha ku baxaya iyo wixii la mid ah haye waan fahmay maanta waxaan ka hadlaynaa carruurta yar iyo talaalinta marka la dhaho Minneapolis 3-5 Minneapolis teenagers baana ahayn talaalkooda una sax u ahayn sababta keenaysa cases yaskan maxaa keenay Yeah, so we go back to the pandemic again. Markale waxaanu ka hadlaynaa cudurkii dilaacay ee sida aad ogsoon tihiin oo keenay in dad badan oo caruurta kamid ah ama qaangaarka kamid ah aysan tegin dhakhaatiirta isula xiriirin sidii loo baahnaa oo aan lagu talaalin waqtigii loo baahnaa taasoo keentay inuu dib u dhac dhaco oo dib u dhac u keeno gaar ahaan talaaladii loo ballamin lahaa waqtigooda oo da'dooda ay ku qaadan lahaayeen ilmuhu markay koraan oo ay ka baxaan da'da caruurnimada waxay noqdaan qaangaarnimadaas ayaa waxay keenaysaa in ay waayaan ama ay ka maqnaadaan oo ay ka dahaan ballamadii loogu talagalay talaalka ah arrinta caawin karta waxa weeye in ilmaha dhigta maamulka waxbarashada ee degmada Minneapolis waxa ay tagi karaan xarumaha caafimaadka ee ku dhex yaalla dugsiyada si loo hubiyo inay ka qaataan talaalada ay u baahan yihiin muhiim weeyaan waad maqashaan marka sidee waalidku u garanayaan marka iyo goorta caruurtooda la talaalayo Yeah, so there are certain vaccines. Waxaa jira talaalada qaarkood in la siiyo loo baahan yahay marka la dhashaan ilmaha in la talaalo ka hor intaysan tegin xanaanada caruurta ilaa sanadaha u horeeya waxaa muhiim ah aad u wanaagsan inaad dhakhtarka aad la hadashaan oo dhakhaatiirta aad la xiriirtaan oo kala hadashaan da' kasta talaalka ku haboon iyo xilliga ku haboon iyaga ayaa markaa idinka siin kara talada ku haboon marka waxaa jira haddaan nahay bulsho Mareykanka degan caruurteenii in badan ku soo badatay cudurkan la dhaho autismka mise loo yaqaano maangaar marka baayo waxaan weydiinayaa su-aashii hadday aan ku weydiinayay a lot of myths about vaccination and autism can you talk a little bit about that yes So in 1998, Andrew Wakefield, former doctor. Kuni oo sagaal boqol shan iyo siddeetankii Andrew Wakefield qofka la yiraahdo oo hore dhakhtar u ahaa ayaa wuxuu qoray warbixin ama waraaq uu kaga hadlayo arrinta uu ku faahfaahinayo isla baaritaan uu ku sameeyay 12 caruur ah oo uu ka fikirayo xiriirka u dhexeeya talaalka nooca loo yaqaano MMR iyo cudurkan aamusiyaha loo yaqaano waxaana lagu sameeyay baaritaankaasi gaara 12 caruur ah markii dambe waxay ogaadeen in aysan markii ay raaceen qodobada u degsan oo aysan dooranima iyaguna ay sameeyeen xog la xiriirta oo aysan dooran oo kaliya macluumaadka iyaga ay u arkaan inay ku habboon tahay waxay qiimeyntaas ama daraasadaas ku ogaadeen oo baaritaano ay ku sameeyeen
baaritaankaas oo waagi dambe loo aqoonsaday inuusan ahayn mid aan ku habboonayn oo ay loo arkay in iyagu ay doorteen oo keliya waxyaabaha ay u arkeen in ayaga maslaxadooda ay ku jirto taas oo shaki gelisay kalsoonida ay dadku ku qabaan tallaalada oo kale gaar ahaan tallaalada noocaas ee loo yaqaano MMR-ka ah waxaa muhiim ah in la ogaado in dhakhtarku uu yahay mid ka heli kara macluumaadka ugu dambeeyay ee la xiriira tallaalada iyo saameynta ilmaha ay ku yeelan karaan inaad la hadasho waxaa habboon inaad dhakhaatiirta ka talagelisaan waxyaabahan dadku ay ka aaminsan yihiin tallaalada oo laga yaabo mararka qaarkood inaysan lahayn aasaas ama aanay runba ahayn oo ku habboon in dhakhaatiirta laga talageliyo oo ayaga wax laga weydiiyo aad ba umahadsan tahay su-aashaas marka maxaa kale oo muhiima aad noo sheegi kartaa oo ku saabsan tallaalka caruurta waxaan ogsoonahay inay jiraan sababo fara badan oo waalidiinta ku dhalin kara in ay ha ogolaanin in ay reerkaaga culays ku noqoto oo go-aankaaga ay saameyn ku yeelato in ilmahaaga aad tallaalka aad kula dadaasho ku dadaal oo ay noqdaan kuwo tallaalka qaadan kara isla markaana diyaar u ah oo aan ka nolaadin waxaad ka heli kartaa degmada oo dhan waxaa kaloo aad ka heli kartaa meelo ka mida magaalada Minneapolis ilkii ilmahaagu uu ku xanuunsan lahaa guriga ama u dareemi lahayd fadlan macluumaadka khaladka ah ay kusoo gaarayaan ayuusan noqonin mid sabab ah in aad noqoto mid ay ilmahaagu ku sheegaan ama ku waayaan tagaalka haddii ay jiraan wax su-aala oo aad qabto oo ku saabsan tallaaladana weydii dadka aqoonta u leh waxaa kale oo aad tallaalku kaa badbaadinayaa kharashka caafimaadka ilmahaaga marka dambe aad u geli lahayd iyo in aad bulshada kula tacaasho oo aad laftooda aad ka ilaaliso dhibaatada caafimaadka kasoo gaaraysa ilmaha jiran aad iyo aad baa maanta louisa ugu mahad celinaynaa iishago informationka muhiimka ee communitygana usoo gudbisay from the city health department insha allah waa soo laabanaynaa with segmentka news bites with walaasheen kowsar waa tahay qaybtanna waa qaybtii ugu dambeysay ee newska barnaamijkeena waraysiga tallaalka warbaahinta ee ku laabashada dugsiga waa waqtiga sanadka mar kale caruurta Minneapolis oo dhan waxay isku diyaariyaan inay dib ugu noqdaan dugsiga waalidiinta waxay u diyaariyaan liiskooda boorsada dhabarka buugyaraha qalin qoridda iyo wax kastoo ilmuhu u baahan yahay si ay wax u bartaan si kastaa ha ahaatee waxaa jira hal shay oo kale oo aad u baahan tahay si aad u hubiso liiska hubinta tallaalka ilmahaaga ay u baahan yihiin inaad ku caawiso bisha ogos waa bisha wacyigelinta tallaalka qaranka waaxda caafimaadka Minneapolis waxay waqti u adeegsanaysaa inay soo jeediso muhiimadda in caruurtu si buuxda loo tallaalo ku dhowaad laba ka mid ah shantii caruur ee Minneapolis ayaa la socda tallaalka caruurnimada ku dhowaad saddex ka mid ah ayaa shantii dhalinyaro ah ee Minneapolis ayaan la socon tallaalka dhalinyarta caruurta Minneapolis aad bay uga hooseeyaan yoolka ay dejisay xarunta qaranka ee xakamaysa ka hortagga cudurrada CDC ee bilowga tallaalada jadeecada qoomo qashiirka iyo jadeecada MMR CDC waxay doonaysaa 95% caruurta in la siiyo tallaalkooda ugu horeeya ee xanaanada tallaalka keliya 117 caruura Minneapolis laga bilaabo dhalashada ilaa 4 jira ayaa laga tallaalaa jadeecada ugu horeysa markaan eegno xogta waxaan haynaa 77% caruurta da'doodu u dhaxayso 5 ilaa 9 jir oo la socota tallaalada jadeecada iyo 60% ee 4 jirka ah ayaa helay tallaalkoodii ugu horeeyay ee jadeecada ka hoos dhaca yoolka CDC waxay keenaysaa qoysaskeena iskuullada iyo bulshooyinka inay u nugul yihiin dilaaca jadeecada in ka badan badh iyo keliya caruurta da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 19 Minneapolis waxay helaan tallaalkooda ugu horeeya si ay ugu tallaalaan meningitiska iyo HBV-ga
qoyskii lixdan iyo afar boqolkiiba ayaa qaata tallaalkoodii ugu horeeyey ee qoorgooyaha, konton iyo sideed boqolkiiba h b f markaa ma laga yaabaa inaad tidhaahdo wax yar ayay ka sarreeyaan kalabadh. Wa hagaag, intaas maanta waxay noogu dhammaaday barnaamijkii magaaladayda Minneapolis. Waxaa nagala qayb galay maanta Fadxiya Budul iyo Rose. Tani intaan ku kulmayno barnaamijkan ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.